السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلت مركو غوري وان السلام يا ولا ليال آد نبود مهد سنتي نورتو إيماتي كينا آدمتين ما هد نق أن دماني بني جيدين يا وحن جيدين يا رالي هاشنا دور كساعين نقد داحني أم با نقا حبساني وحيالا خلادان يربان نقو يميد نقا رالي هادين تاس موقت يعني ورانا يا marka labaad anoo hadalkii nigu dheereeyay horta wallahi oo ka bilaabaya hadalkayga in mahadnaqoon waxan naga oran karaya moogtay waxa tiin dadka ugu fiican baatiin in midnimada aad muujiseen walaalnimada aad muujiseen heelkan aad muujiseen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay laga yaabaa hadan indhaqabay qof kale ku dhici lahayd inay maaragtay anagu aan wax noqon lahaa markaan arko dadkeenniyo sidaas ugu xidhan oo sidaas ku duuban oo sidaas ku jecel oo isla shaqeynaya markaan arko taasi waxba yeel leed baan ka filaa moogtahay marka labaad waxaan niga oranayaa in waxaan jecelahay in arintan igu dhacday inay maaragtay ay noqoto arin ummada Soomaaliyeed iyo ummada Islaamka oo dhan midaysa taasan Ilaahayna ka baryayaa culimadana say soo sheegeen waa sidaas maaragtay hadal hadaan in badan sheegi lahaa culimada badan kooga soo dhameeyay Ilaahay tii arinteedan tii aad ku midowdiin Allaha ka yeelo baan leeyahay aamiin tafarraqo ma fiicno kala babax ma fiicno midnimada aad ku xidhantiin sidaa aad ku jeceshiin inkoo isku sii jeclaada ayaa la qaatay moogtahay taas ah habooneyd hadaan u soo laamo nacmado Ilaahay na siiyeena sida culimadu soo sheegeen xubnahan Ilaahay na siiyay wallahi badankeen inay faa'iido noogu fadhido ma ogin waxaan moodnaa annagu aan maadaama aan la soo dhalanay in annagu iska leenahay sidaan doonana aan ka yeeli karayna ma ogtahay laakiin wax kasta nicmad kasta markay ka maqan tahay baad arki karaysaa faa'iidadeedii maanta waxaan oran karayaa faa'iidadii indhahan unbaa arki karaya waxay ku fadhiyeen aan unbaa arki karayo moogtay dareemir karayna laakiin alxamdulillaah ilaahay nicmado badan mu nisiyay waxaan jecelahay in aan maaragtay in nicmadaha ilaahay u nisiyay de xubnayaasha in aan ilaahay aan ku caabidno oo meel fiican aan gelino taas aan jecelahay moogtay oo meel kale loola weeyaan ta kale waxaan ku soo laamayaa in aan maaragtay aw kamaradii idin bal inaku hadii aad aniga maanta waxa weeyaan waxaan niga odhanay hadii aad inaku aad sidatiin hadii aad inaku maanta sidatiin indhihiinnii amba xubankii araga aad ku sidatiin jirkiina dhexdiisa maanta wax indha u dhigma ma odhan karaya wax ku meel gaadho u qalmaya anigu waxa ku sitaa kartoon ma ku dhex sitaa ma ogtahay indhahaygii kartoonka halka ayaa la miiskan kaga yimid yaa ku dhex sitaa waxay u dhigan jirtay lacagtaas inay marka awlaad yar
hooyadeedu ku dhigato ama sanduuro sida u naqaano. Waxa dhacdayna hooyadeed ka tiraa dhaktarkay geey liban ii geey iyadoo khaladkii raga ku guranaysa ka soo qaaday oo keentay intay wixii yaraaye wax ku haysatay inta keentay iyay tiri sanadan ma rabo inaan sanadguuro dhigto. Sanadan waxa arrin dhib baa dhacday ilaa intaan bogsanaysiidna waxaan ballan qaadaya inaan sanadguuro dambe dhiganay. Allah ku caafiyaad bay tiri. Hadalkaas aad buu idan kaano dhaktarku ku jira ayaa maaragtay ku weyey waayo meel horta ma jiraa ku dhagtay moogtahay inuu maaragtay waxa ku weyn sanadguuro iyo keeg iyo wax loo sameeyo uu yidhi xafladdanba waa iga xaaraan inaan adigo ii bogsada mooyey wixii yara haystana wadaa taayarba maaragtay weygeyna intaanoo aan joobay ilaahay ummadeeda kala dhisaha u marisay magacyada midnimada marka qofka la ku dhacaa sidaas loo soo agdogsanayo isugu xidhnaanta waxaa la yidhi haddana mar adi marka balaayaha ku imato shayga ugu horreeya waa lagu samraa alxamdulilah ilaahay qalbiga ii nuuriyey anigu ma mooday maalin kamid ah hadday ay iskada dhalliga qaada hadday dakhriga lagu dhaco inaan ku sabri karayo ma mooday laakiin marka ugu horreeya ilaahay uu qofka wax ku ridayo ama uu iqaabayo amba maaragtay balaayo uu ku ridayo marka hore wuxuu eegaa inuu qofkaa uu qaadi karayo qof kastaba wuxuu qaadi karayo buu ilaahay saara moogtahay waa sida flasha waxa u maalma amba USB-da oo intay mid kastaba qaadi karayso ba waxuu ku shuban karaa alxamdulilah ban leeyahay ilaahay sabirkaas i siiyey yaan ilaahay ugu mahadinay ilaahay inuu isii wada nabadgacada oo qalbiga allah ku nuuriyo waxaa kaloo aan usoo noqonayaa madaragtay allaahu salli wasalam alayh waxaan usoo laabayaa midnimadiini anagoo jecel midnimadiina oo ku dadaalaya mana jecli maanta anagu idhin baa meele ina qof dambe waxaa ahi wax lamida lagu sameeyo mana jecli cinda doonahaado diintu doonaba haysto waan ka soo horjeedaa waana ka biiliin doonaa mogtaa inay khilaaf kasta uu imaada inay akaadi dadkaygaasi mogtaa taasaan ugu mahadnaqay waxay ka tarjumaysaa dadba maaragtay siyaabo kale waxyaalo kale u qaatay wuxuu doonaa ka kaco sababtu doonaa kaco qadar bay ahayd maaragtay wadankan doonaa haddaan joogana ku dhici lahaa taasaan ogsoonahay wadankan doonaa jooga inay ku dhici lahaa taasi waayo calooshooyada markan ka garoogi ilaahay qoray ilaahay baa ugala waqtigay soo laamayaa waxaan leeyahay waxaa ka tarjumaysa sababta walaalkay sababta agtaagaa iskay agtaagay oo hal sanno baan samantar saaxiib nahay hal sanno kaliyata yaan saaxiib nahay malaha haddii meelo kale loo qaabqaado oo soomaalidu maanta waxyaala kale bay maaragtay wax ku cabiraan amba ay jecelyihiin amba ay hoosta iska soo geliyaan waxaan odhan karayaa samantar tusaale ku qaata ninka walaalkay noloshiisoo dhan usoo baabiyey maaragtay inuu anay sidaa u yeedo subax yaabeenu maaragtay walaalkay baan waxa ugu mahadnaqaya culimmada ayaan ugu mahadnaqayaa culimmadeenna haddii jadka hadashay haddii saxaafada noqoto haddii meel kasta noqoto iyagana maanta dhammaanay baa usoo jeedinaya waxaa odhan karayaa dhaliya haddaan nahay annagu ma eegno waxaan haddaan dhib geysanayno ma eegno sababta waxa ka iman doona ma eegno laakiin hooya ku dhibto kii gacanta geystay iyo kii loo geystaba hooyo umbaa dhibaato wataa hooyo umbaa dhibaatada ay soo gaadhaa allaha waxaan leeyahay waalidkii kuwaygii iyo kuwii dadka mirta geystaba ilaahay waalidkood qalbiga hawa arkay allaha qalbiga arkay baan leeyahay waalid inaan isku kasoo jeedo hooyo war hooyo inankeega hadduu wax geysto walwal baa haysta haddii loo geystana walwal umbaa haysta mugta labadii dhinacba marka waxaa soomaalidu waxay tiraahdaa nin wax dhale allah dhigay bay tiraahdaa allah murugta waalidkiin waa keenaa qalbiga allah waa keenaa waxaan anigu aan kofan aan sinaadaana maaragtay ilaahay baa inay sida khayr ii leedahay tan waxaa lagu dhacay inuu ilaahay maaragtay sabab khayr leh ay tahay wallahu yaclam waxaa dhici karaysaba ina maaragtay aan beri aan shirki aan geli lahaan oo dhahan qaba waxaa dhici karaysa inaan maaragtay aan diinta ambaa ka bixi lahaa ama khaladaad kale oo diinta islaamka ogoleyn sila waxaa
halkana waa ka mirsansa waa dhadhan waxa lagu arko ama carab waxa laga arko youtubena way ku jirtaa wixii wax u baahanna waa loo sheegi karayaa waa taan isku wadna haddii leegna inaan dalalkeenii gaadhsino umad kasta maaragtay oo soomaaliya oo maanta waxaad awood u haysan ina la gaadhsiiyo walaalaheed taasina aniga iyo ugu horreeya waajibka uu isaanayahay mugtay nicmadda aan haysto inaan la wadaago oo aan qaybiyo marka waxa weeyaan run ahaantii waxaad isweydiinaysiin kamaradu waxay soo qabato indhaha maugu tuuraysaa maya indhaha ma tuuraysa madowga waa madowgii un laakiin sawir ahaan iyo madaxa kaasiina sawirka goor joogay waa marka guryoodii sidoo kale amba waa taasoo kale laakiin wixii baa dareemaysaa qol haddaa soo go waxaa dhacda markii hore inaan albaabka adan waayay aan gidaar yar aan jirjiri jiray waayo qof socod marad aan ahaa markaan musqusha aan doonaya inaan tago laakiin maanta waxaa dhacday inaan albaabka ku arki karayo oon alxamdulilah keligii ama musqul ama meel kale aan tegi karayo koob yaa inaan soo qaadan karayo markaan tan taabto halku koobkii yaale aan arki karayo wixii ku dhex jira haddaan rabo inaan ogaadana sidaan usoo sheegay waxaan sitaa mobil wax kastoo ku dhex jira ii sheegayaa koobkaan qaado inay liin ku dhex jirto iyo inay biyaca ku dhex jiro kuu sheegay in moogtahay taas marka waxba iga maqanba aan iskaliida hadda waxna dheerayn badi ya alxamdulilah waa ilaahay baadi taasina su-aal kale yaa waxaad ku arki karaysaa ilaa waxaan jeclahay wax kuu dhow wax kuu dhow aad iyo aad bisha tobanaad uga mid kalaa soo bixi doonta waa taabtamaa madow iyo cadaan mid kolo labaa soo bixi doonta oo mitanaana ka durkisan laakiin waxaan jeclahay ilaa shan mitir inay gaadhi karayso ama saddex mitir tani waxay kaa caawinaysaa in ushii aad ku socotay ma tuuraysid laakiin ushii haddaad qaadatid basaskii halku gaadhi yaalle waad ogtahay laamidii halkii dadku ay marayeen waad garan karaysa waad ka weecan karaysa bratics badan bay laakiin u baahan tahay bratiska markaad la keentay keliga waad socon karaysaa waxbaad qabsan karaysaa su-aal kale yaa wax maad ku akhrisan karaysaa waa weli weeyaan muraayad wax uma akhristo mid lagu degdegayo laakiin wax kasta warqad kastood ii dhibtid kom waxaa akhrinaya mobilkayga dhar kasto qof kastasito mobilka ayaa akriya mobilkuna mobil gaar ama oo naloo sameeyey iphone kasta baa iskale waa app amba application aynaado iphone kastana uu leeyahay oo lasoo dejisto applicationka markaad ama appka aad dejisatid waxyaalo badan kuu fudeedinaya jira lacagta aad gacanta ku haysatid ood ogaan karaysid intay tahay qofkan dhar uu sitood ogaan karaysid iyo warqad kastoo taalla oo guriga ku dhex taalla ama boosto kugu soo dhacdo ood akhrisan karaysa marka just one minutena kama qaadanaysa suu aqriyo su-aal kale